maamulka degmada Cadaado oo amar ka soo saaray goobaha qashinka oo ku yaala degmada Cadaado. Abdullahi Cabdiraxmaan Tootale, gudoomiyaha degmada, ayaa sheegay in goobahaasi aan la geyn karin wax qashin ah ayna jiraan goobaha loo asteeyay qashinka, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyuhu. Meeshaan sideeda markii hore waxay ahayd meeshii biyomareenkii ahayd. Markii hore aad la asteynayaan moodaa in aad looga fiirsan oo moodaa meesha ay ka samaysan anaga nimid biyaha soo mara deegaanka dhan xooluhu cabaan oo biyomareenkii waaye. Sidoo kale waxaa hadda dhow laga sameeyey taliska qaybta 12-aad oo ujeedin gurigiisa waa kan qaybtii oo dhammaa degan. Marka environment-iga oo dhamma uu qashinkaani ku cayaaray, qashinkii waa lagu weeyay, ciidamadii waa deganaa waayeen, biyihii ayagoo wasaq ah imaanayaan. Sidaas daraaddeed waxaad ujeedin maanta nadiifin aan ku wadnaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka reer Cadaado, meeshaan qof dambe oo qashin keeni karaahi ma jiro. Qashinka intii aan meel kale ka qodayno waxaa la geynayaa godka qodxa ka soo baxa degmada ku yaalla, jidka iidooda ku yaalla. Taliska boliiskana waxay ku amran yihiin cid kasta oo meel aan godkaas ahayn qashin geynaysa ilaa godad kale laga samaynayo inay tallaabo ka qaadaan. Meeshaanna waxaan si gaar ah u xilsaaraynaa maadaama qaybta 12-aad ay degan tahay ciidamada militarigu inay la wareegaan, inay teendo ka dhistaan, inay ciday ku arkaan ay xiraan, xitaa saldhigga aysan geynin qaybta ku xiraan intii laga qaaday tallaabo sharciga laga waafajinayo. Maxamuud Cad, Raadiyo Telefishinka CS, Muqdisho.